roobabkii guga ayaa si weyn uga daayay magaalada Burco iyo qaar ka mid ah deegaamada gobolka Togdheer. Roobkan Burco ka daayay ayaa si weyn lagu qabowsaday, isagoo soo noqnoqonayay shalay galab ilaa xalay. Wararkan uu ka helayno deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa sheegaya inuu helay deegaamo badan oo aanay hore wax roob u helin. Haddaba iyada abaar daba dheeraatay ee ka jirtay gobolada Bariga Soomaaliland ayaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waxay sheegaysaa in xilliyada roobabka ay dhashaan xanuunada ugu badani, taasoo ay sababtay daadadka oo ay soo raacaan qashinno iyo wasakho kala duwani. Dr. Yuusuf Tirri, ra'iisul wasaaraha caafimaadka gobolka Togdheer, ayaa faahfaahinaya sida xanuunadaasi looga hortagi karo. Xilligii ay loo baahnaa inaynu istarbiibino oo nadaafadda ilaalino, waayo biyahan soo rogmanaya ee soo gelaya barkadaha iyo ceelasha dhibaatooyin badan ayay keenayaan. Waxay soo maydhayaan wixii soo baktiyay oo dhan, xoolihii baktiyay oo dhan ayaa soo dhacay, wixii uskag ahaay oo dhan waxay soo gelayaan dhulkeeni biyaha, taasuna waxay keenaysaa dhibaato badan oo xagga caafimaadka. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadku inay fayadhowrka biyaha ilaaliyaan. Siday ku ilaaliyan waa sidee, haddii ay heli karaan tabletkan ama kaniinkan lagu rido biyaha, inay ku ridaan jarakaankiiba, xabad baa lagu riday, lagaga badin maayo, 24 saacadoodna wuu shaqaynaya. Haddii aanay kaa haysan, waxaa loo baahan yahay in dadku biyaha iska bayliyaan. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay dadka qofka heli karaya inuu saabuun ku faraxasho intaanu cuntada cunin. Waxaa loo baahan yahay marka ay ka soo baxaan suuliyaasha ama caruurta yaryar nadiifiyaan, inay iyada qudhoodo ay saabuun ku farxashaan. Haddii saabuun waayaan, waxay ku farxanayaan dambaska, hadday dambas waayaan, waxay ku farxanayaan ciidda. Marka waxa weeyaan nadaafadda gamcaha iyo afka, cuntada intaan la cunin weyna si fiican loo farxashaa weeyaan, waayo xanuunadan in helo oo dhan waxay ka dhashaan biyaha iyo cuntada. Sidaa daraaddeed weyna la ilaaliyaa cuntada iyo biyaha nadaafadooda, dadkuna ay ilaaliyaan farxalkooda, ay ilaaliyaan. Sida kaleeto waxaa loo baahan yahay inaa wixii xoolaahe baktiyay oo kaleeto la gubo ayaa loo baahan yahay xilligan oo aan la dayn, waayo xoolahaas duqsiga ka dhasha iyo uskaga ka dhasha waxay soo gelayaan dhulkeeni biyaha ka cabaynay. Sidaa daraaddeed weyna xoolaha la guba, oo intii la gubi kara ugu badan qof waliba uu guba xilla iska saara, aan cid dowladna lagu hadlayn, hay-adna lagu hadlayn, cid kalean lagu hadlayn, hortuulayaasha, odayaasha magaalooyinka, tuulooyinka, miyiga, cid waliba ha iska saarto xil gaara. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.